magaalada Hargeysana waxaa lagu daahfuray barnaamij xirfad loogu sameeyay ablaha daayirta. Ugu horeyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay Cabdiciis Xirsi Warsame oo mashruucani faahfaahin ka bixiyay. Barnaamijka loo yaqaan STEP oo loo soo gaabiyo Skills and Entrepreneurship for Young Ladies. Barnaamijka waxaa loogu talagalay in lagu koriyo xirfadaha ay hablaha dhalinyaradu ku shaqo tagi karaan. Waxaan ognahay waddanka waxaa ka jirta shaqo la'aan fara badan, laakiin sidoo kale iyadana waxaa jirta xirfad la'aan yar. Marka labadaasa isu kenkaashaday, barnaamijka waxaa loogu talagalay hablaha dhalinyarada in lagu baro xirfado ay ku shaqo tagi karaan. Madaxda iga dambeysa iyo tiimka iga dambeeya inoo faahfaahin doona. Barnaamijka sidoo kale wuxuu leeyahay qayb kale oo hablaha daayirta lagu bari doono ganacsiga, xirfadaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha shirkadda daraasadani soo saartay ee Tayo, Aamina Aadin. Marka waxa weeyaan gaar ahaan hablahan ee Tayo tababareyso, waxay ku tababareysaa waa tailoringka, waayo shaqaalaha iyaga markii aan bilaabinay caqabadaha nooga horyimay waxay ahaayeen shaqaalo farsamadii aan doonaynay ama xirfadii aan doonaynay leh waddankeena dhexdiisa waan ka weynay. Waad la wada socotaan dawaarlayaasha magaalada inoo jooga badankooda meelo kale ayaa laga soo wada keenay. Marka xirfadaas waa xirfad waddankeena ku yaal. Marka anaga markii hore waxaan ugu qaadatay inaan ka keeno Boosaaso, inaan ka keeno Muqdisho, inaan ka keeno Pakistan iyo Bangladesh. Alxamdulilah maanta hablaha qaar halkaa fadhiya waa hablihii imanka dharkan aanu iibino tola, waana hablihii aan ku xidhnay shaqaalaha aan meelaha kale ka keenay wax ka sii bartay ee dhammaanta professionalka ah ee dharka dee quality-ga leh soo saara. Geesta kalena waxaa hadaladiisaga kala dandambeeyey Dr. Isadna Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu soo dhaweeyey mashruucani. Gar holi garnaba waan shaqeeyaa, ilaa maantaan dhashayla maanta waan shaqeeyaa. wax nafbaxa maaha, wax faa'iidooyiga soo baxa moogiyeed, wax dhibaato aan ku arkaa ma jirto. Waa waxaad isku tababarta weeya. Haddaad caajis iyo culays iyo maxaan ku lahaa jiif iyo jiljilaac iyo aad isbarto, dee jirkaaguna uu kula seexan uu cuslaan. Laakiin maskaxdaada fur, jirkaaga fur, wejigaaga fur, farxada ha kaa muuqato, qof nool ha lagaa arko. Laakiinse haddaad tahay dhagax meeluun soo fadhiya, dee cidna ku qoranayso. Marka waxa aad soo dhacsataan dhaameelkaa sida aad hangoolka ugu lushaan ayuunbuu idinku soo daadan doonaa. Marka noqda kuwii lagu farxo oo waliba la tilmaamo la yidhaa taasoo kale aan doonaya inaad ta xafiiskaa ka shaqayso oo kale ayaan doonaya ana xafiiskayga uga baahnaa. Tirada guud ee labada brogram waxa weeye 250 waa mashruuc tijaabo ah oo ay maalgelisay bankiga adduunku. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Maxamed Cabdillaahi Obsiye. Waxaana hadaladiisa ka mid ah tababar ah noocu doonaba ha noqdo ee idin anfacaya inaad muxuu aad uga faa'iidaystaan, u diyaar garowdaan, muxuu wax ka soo saartaan mashruucuna uu noqdo mashruuc Somaliland ka hirgala. Waxaa hirgelinaya idinka wey ha markaad qaadataan aqoonta ee aad dabaqdaan ee aad muxuuha wax ku qabataan ee aad muxuuha magaalada iyo suuqyada iyo marketka la gashaan, markaas ayaa muuqanaya in muxuuha wax laga faa'iiday mashruucii. Dad badanina ay muxuuha yacni shaqo abuur iyo aqoonba ay ka heleen. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.